أضيق مدحويني مصبيحي أريد التاجر هالدوات وخرق إن والدي عشرتي بنت لاني سومالي لان وي بضم بقري سوقاتي لكن مركي ميل قادو مدحويني ياشي بنت لان يي مدحويني ياشي سومالي لابا ودهن لشري وانا لتشوشي تري علاطة طلابة داخل مقادو ما ودحي دمر نعبدولي ما shalay toole markii warbaahinta aan madaxtooyada isku yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ninka Axmed Saciid ciga la yiraahdo BBC da u shaqeeya wuxuu ka baxay intigiskii saxaafada iyo protokoolkii saxaafadu ay lahayd ninkaasi markii uu weydiinayay madaxweynaha su'aasha ma jecelaysan anigu qaabka uu u dhaqmay qaab ka baxsan bay ahayd protokool madaxtinimo protokool saxaafadeed intaba in ka baxsan bay ahayd Axmed Saciid ciga waxa la yiraahdaa wuxuu ka soo shaqeynayay dawladda Soomaaliya uu ka soo shaqeynayay ilaa imikana oo Soomaaliland dhex joogana wani wariyo oo u shaqeeya warbaahinta BBC da u shaqeeya wana nin la is oran karo madax iyo maadarka saxaafadu inta ku soo dhex jiray ma garanayo waxa ka qaldanaa shalay toole markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi weydiinayo su'aasha isagoo markuu weydiinayo raadiyoga yaraa codka duubayay sidoo gacanta ugu soo fiiqay gacantan bidixdana uu adeegsado sidii uu qof shicib la hadlayo ayuu gacanta bidixdana sidan lahaa sidoo yaani de khasab su'aasha uu kaga doonayo amba uu maad aragtay ku xaragoonayaba siduu gacanta u fiiqayo waxaan ku leeyahay Axmed Saciid ciga ha noqonin nin gacantiisa eeday ha noqonin baan ku leeyahay wayna ka baxsan tahay xeerka saxaafadda iyo protokoolka madaxeed waxaan ku leeyahay maad digniig baad qabtaa aan ku siinayo waxaan ku leeyahay laakiin Axmed Saciid ciga sidaana BBC ugu shaqeyn maysid haddaad madaxda gamaha u taagtaagto noqonna maysa dadka adiga kugu dayanaya inay dad kale adiga kugu lugo'aan maalinta dambana ay iyagoo weydiinaya madaxda hadal weydiinaya inay gamaha fiiqan war looma baahna ninka saxufiga waxa looga baahan yahay markuu nin madax wax weydiinayo inuu si asluubi ku jirto wax weydiiyo gamacahaagu adiga oo ay qabaan qaabka protokoolka iyo nidaamka yacni waafajisan protokoolka madaxeed inaad su'aal u weydiiso laakiin haddaad gacantana record afka ka geliso gacantana aad sidan tiraahdo malaha waxaad kala garan weyday inaad madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaad hor joogto iyo inaad nin London maad aragtay aad war u sheegaysaad kala garan weyday saxaafadda xeerkeeda iyo shuruucda saxaafadda iyo madaxda protokoolkeeda ha jibin baa kuleeyahay maanta intaas way iga digniin hana noqonin ninka gacantiisa eersaday way iga digniin Axmed Saciid